in oo kiliyata waa wax qabadka kiliya soo ifafaalay marka dadkeenii caafimaad ahaan tagayay dadkii qofkii Soomaaliland iyo Hargeysa burciye barbare iyo meel walba jooga ID kaarkiisii buu toos la weydiinayaa inuu ayuu ku kaliya sabab ku kaliya toos exactly maanta magaalo qaran waxa la weydiinayaa ID kaarka Soomaaliland markuu yiraahdo Soomaaliland darbanahay la soo baxba la leeyahay kaarkaaga Soomaaliland kii shaqaaleeyayna kii kaarkii shaqaalanimada Soomaaliland buu la soo baxay kii ciidanay kaarkii ciidanimadiisu la soo baxay kii muwaadinina kaarkii Soomaaliland ee aqoonsiga dhalashada Soomaaliland ayuu ku marayaan idinku bishaarinaya shalay iyo maanta kaarka Soomaaliland baa lagu mariyay lagu tigay ومركب ما شفتو مستوقيه مقال قرن وحي لسكو يدير فتش كي ما شفتو فيري فانتاستيك ما شفتو ولا المانتو وحي عقبات شفتي ما شفتو الكاسي دولد نمدي سومان لان يتوبيا انتجريشن كيدي يستحقل كيدي ولا نمدي دي وير رومودي ifafaalaha bilowgiisina uu soo socdaa waxa ku xigana waa baasaboorkiisi oo awl bahoraba ay u aqoonsanayd oo diyaaradda Ethiopia ee lagu raaciyay iyo isagoo waliba soo dhaweyn ka sii qaalisan helay oo daragtay flightkiisa Ethiopian Airline in laga saalay maabkii Soomaaliyeed laga saaray Hargeysa ay ku qoreyd oo lagu bedelay Jamhuuriyadda Soomaaliland Republic of Somaliland lagu bedelay way en adigu intaad xogtahayso inteed waxa tiri waxaan la hadlay wajale dadka xuduuda ka talaabaya marka haduu qofku yiraahdo mustawqa haysan oo yiraahdo Soomaaliland darbara markaarkii ku codeeyay inuu imika magaalo qaran taagan yahay inaan waan jecelahay inuu haduu telefoonkiisu ii dhaco hadda intaanu xadka ka bixin walaalkay baa kamid dadka ku talaabay maanta ID card Soomaaliland way waa ku sugeyna bal garaac waxaadii saa ugu jira insha Allah haddana idin wacaya way محمد واحد جعل هاي التلفون كاسو حلو حلو هاودي مكبح والله وقدي وان جعل ان شاء الله مركز aad iyo aad baad maasatay fariintaadu maxay tahay mar haddii la isweydiinayba oo aniga lafteedu haddaan european bana haddaan aad isaba ka soo dego jigjiga imanayo qarsada maahoon kii aan qaatay Soomaaliland soo inaado Soomaaliland darbanahay waxba la weydiin maayo Soomaaliland darbaba baad la soo baxaysaa warku waa dhammaan Soomaaliland baad marasaa walaalnimada Ethiopia Soomaaliland waa la hirgeliyey waana lagu duugay qalinka mar haddii aad xadki kaga talaabayso oo magaalo qaran maanta ku talaabayso oo kontrolka kaarka ID kaarka Soomaaliland ku marayso waa wax ilaahay loogu mahadnaqo dadkeenna waxa ku bishaareystaan waa waxa ugu yar ee uu keenay heshiiskaas iyo Spankaas markuu imika heshiisku hirgalo ee dhaqan gal noqdo ee labada dowladood ku dhawaaqaana wax ka si wanaagsan baa iman doona marka dadkeenu fiiraha u yeeshaan arrimaha noocan ah tahay waxaaba ku xidhan labada immigration wada hadlo yiraahdo waxa weeye fiisa dhinacna loogaba baahan dhinacna loogaba baahan warad adigu oo cabdikiri iska tagi karta gaarigaaga aad la geli kartay laad sabay iska tagi karto imanaysaa walaal insha Allah waxba kama harsana in dadkeenu aad ha ugu fiirsadaan arrimahaas nabadgelyadana hala ilaaliyo hala soo dhaweeyo qarankeena hala ilaashto walaal ilaahay lagu mahadnaqo markastaba aynu mahadnaqa ilaahay u celino ilaahay baa awooda iska aad iyo aad alxamdulillaah aad iyo aad badmaadsantii